aayadahan aynu dhageysanayna waxaynu arkaynaa iyadoo dadka ay kaga soo jahaysan tahay diintooda fitno badani waa fitan في مواطن متعددة فتنة دhinacyo badan kaga soo jahaysan qof cadawga lagu fitnaynaya حسب الناس أن يتركوا أن يقولوا وهم لا يفتنون وفرعون بين dhageysanayna qisadiisa suurada hore suuratu النازعات وعلن كتاagto ilaahnimo sheegtay dadkiina laynaya waqti walbana faraacina badan waxaynu arkaynaa dhageysan doonaa insha Allah asxaabul ukhdud oo dadkii muuminiinta godad ku ridaya bani aadamku markay qalloocdaan aanay caqiido lahayn waa naxariis la'aan imkana naabaal bay ku gubaan dadka hadaad tiifiyada daawata Falastiin iyo Burma iyo Afrika الوسطى أنا dadka waa lagu ciyaaraya hilbahooda la kitfaa mar waa la shiilaya sida qolada asxaabul ukhdud ay dadka u gali jireen fitankaasi laba arrimood buu isugu soo ururayaa oo wixii ku kordhaana waa fitno wixii kugu dhacaana waa fitno wanabluukum bisharri wal khayri fitna labadiiba ilaahay fitnu ku tilmaamay hadaad khayr hesho iyo hadii shar kugu yimaadaba waxa muhiim ah markaa labadaba inaad ka ilaashato diinta duufaanadaas inaanay ka qaadin qisooyinkan markaa aynu noqonay imisa meelood bay fitnadaas galaysaa labada qodob aan xusi lahaa waxa weeyaan مواطن الفتن ووسائل للثبات على الدين يا diinta waxyaabaha aad ku ilaashan karto ta hore fitnadaas hore aynu soo sheegnay cadawga ka imanaysa iyo duqyaan kibirka uu leeyahay taana qisaska aad uga buuxaa waxay kaaga iman karaysaa waxa la yiraahdo ubadka iyo adduunka dhaqanayso iyo ooriyahaaga iyo ehelkaaga iyo awoodaad raadinaysa intaba dadka qaar waxay ku fitnoobaan oo diinta weydaariyo oo ka xumeeya ubadka iyo ooriyaha inma amwaalukum wa awlaadukum fitnatun ya ayuha alladheena aamanu inna min azwaajikum wa awlaadikum aduwwan lakum dadkii kugu xigu ilaahay leeyahay cadow say cadow ku noqdeen iyaga ay barooranayeen oo shaqaysiinayo ay soo shaqaynayeen mar haday diinta ka xumeeyaan naar sabab kugu noqdaan tolku ma ha kuwaas tolku waa ka aan ilaahay ku seejina janno ku horseeda nooc doonayaha fitanka waxa kamida fitnatul jaah waxaan la yiraahdo qofku intuu kursi raadinayo ama anna way kaniya ay wada oo dabada ii saara koray wada kursiga igu riixa bi waaye intaas uu diintiisa seegaya oo ilaahay u caroonaya oo aakhira seegaya wasaa'il badan oo xaraan abu maraya kursiga wuxuu maray inuu dadlaayo kursiga wuxuu maray inuu laaluush bixiyo kursiga wuxuu maray cadaawad inuu galo kursiga wuxuu maray cibaado inuu ka tago marka waa fitnatul jaahdoon way wuxuu leeyahay anna way kaas lacag waabaan iska haystaa laakiin waxaan rabaa horta tan inaan mar ka mudho aan halka u sareysay inaan istaago baan rabaa bal dhinacay doonto ha ka hilaacdo waan wadaya fitankaas sida u socdaa khaatimadaysii siijiyaan qofka إلهي خاتمها إنه هجاج يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة وضدك قيمها لي وقت يقول هاي كوا وقصة التوحيد كأنت صاها يستان دين لها سوى ما لها فتنة قفك كجت ماضو وحي وهلايا وحوايا وحي كل عوا تمهيم كاي مركا وحوي وسائل بالثبات على الدين دين تسير إنه قصة نان لهين عوامل هي وسائل باكرة waxyaabaad kaashanayso ko waxa ka quraanka aynu akhriyayno kalaam الرحمن kalaamka ilaahay markaad akhriyayso ee aad duganayso ee aad ilaahay la sheekaysanayso subhanahu wa ta'ala dajin baad ka helaysaa inaad diinta xijisatood ku adkaato qofka ahlul quraanka iyo kale isku mid maaha kitaabka quraanka markaad daraasayso siyaabo fara badan baad macaankiisu ku dajinaya waaye وكا إلهي تلمامية سبحانه وتعالى الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب وحلم إذا قرآنك دي إلهي السيقى ويدي وحن كسوغا قلبك أن كدت شيئا
قصص كيسا يسقنا صدوق الله وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وقصوين كي وقرآن كامرك على آخر ذا قلبك كودة شنيا والله أديك ربكا ولا لها سوق بصدق أديك ولكم ما بقارب وبات سهلا انتهيبا ربك كصامر أصحاب الوقتودنا لما مده فلان لما مده انت صورنا قرآن كوكا رمي وسائل كوحة كم ذا قفك وكحج سنكر يدين تيساء شيء الله يقام العمل الصالح عمل كوناكس يدعوه دو إسسارا qofku markuu camalkiisa saalix ah badanya isaguna wax uu bixinayo in wax la galiyaa way yaraanaysa ama wax damqaan baa yaraanaysa waa shay manaaca difaac buu leeyahay marka hadii camalkaaguna liito dacwadna aanad ku jirin difaacagu uu liidanaya wasaa'ilka diinta lagu ilaashan karo waxa kamida ducada inaad ilaahay barido waqti wala wax kugu adkaadaanba ducadana ilaahay wuu aqbala subhanahu wa ta'ala sidoo noo ballan qaaday ud'uuni astajib lakum quraanka markaad akhridana waxaad arkaysaa dadkii saalixiinta mushkiladii iyo musiibadu ay ku habsatay ducaday badin jir ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إله قلبي هدوي والله يسهلا والله يسهستاه إله يوم جبر أنو كو أتكارناه دينتا هذا بيكون دعاء سنة ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وثبت أقدامنا إنه إلهي الدين تكسو عقها واتكاي وأنا السندر الرحن أي إلهي بريا سبحانه وتعالى وصائل كوحة كم إذا ومهم كتربية قفك سيدي سبب لسوء تربية قفك قضحيه سيا كرتمدي سيسكاله ويكوك لدويهن حق أتكيسن كفتنك oo qofkan marka loo tababaro wixii uu helana inuu ku fitnaysan yahay wixii ku dhacana inuu ku fitnaysan yahay wixii uu waayana inuu ku fitnaysan yahay uu garanayo yoolkiisa iyo wadooda uu maraya noocayd waa sahlan yahay arrinkiisa sida daraadeed ba saxaabadii rasuulka sallallahu alayhi wasallam khababi bilali abdullah ibn mas'ud mus'ab ibn umayr isku wada dar iyadoo la shiilayaaba iska adkaysanaya oo mid waliba ilaa waqtigiisii gaaro sabir ay kaga soo gudbeen mushkiladii haysat tarabbaw ala yadi rasuul sallallahu alayhi wasallam marka in ummadda la tarbiyeeyo aqoonta loo hagaajiyo aqoon diiniya la siiyo iyo thaqafad qayima oo fiican ubadka la koriyo si fiican loo rabeeyo ehelka tarbiyadu wax sahlan ma tarbiyadu waa quruxda qofka waa ta kala kaxaysa dadka marka tarbiyada iyadana inaynu ogaano oo iskuulka lagu tarbiyeeyo masaajidka dadka lagu tarbiyeeyo oo suuqa lagu tarbiyeeyo oo xafiiska lagu tarbiyeeyo oo rabaayada diiniga ah oo dadku ay laawaan xayawaan bay wagaada tarbiyaduna waa arrin qaaliya weey oo mixanka inuu qofku diintiisa haysto qayb weyn waxa ka ah wasaa'ilka kamida inuu tarbiyada wanaagsan leeyahay qofkaas waxa kamida waxyaabaha wasaa'ilka ah inuu ka agdhowiyo dad wanaagsan dalka fiican iyo dadka fiican inaad diintaada xejisato qayb bay ka yihiin markay u sahlan yihiin waxa lagu caawinayaa taladii wanaagsanay cid aad la tashataa baad helaysa tusaale wanaagsanna waad ka helaysa dhiirigelin iyo sabirsiinna waad ka helaysaa dadkii wanaagsanaa iyo ku dayasho fiican halka kuwa kalena ay ku lugoynayaan marka in dal fiican iyo dad fiican aad joogto iyaduna qayb weyn bay ka tahay wasaa'ilku aad iyo aad bay u badan yihiin marka waxaan ku soo ururinaynaa inagoo aan dheeraynayno waqtigan aynu joogno ee casriga ah fitankiisu kama yara kuwii baryaha hore dadka soo maray haddii adigu aad iska ladan tahay dad baa jira cirka huwada oo dhulka goglada oo gacmaha cadawga ku jira oo rafaadku aad ugu badan yahay qaar bay gaajo dilaysaa qaar baa fitanku aad buu badan yahay idan markaa waxa muhiim ah inuu qofku ilaashado diintiisa oo inta aynu sheegnay mid aanu diinta ku weydaarinin waxyaabaha la isku ilaalin karana aad ugu dadaashay kamid tahay cibaadadan inuu sii joogtayno horaynu soo tilmaanay camalka saalix iyo wasaa'ilka inuu kamid yahay laakiin cibaadada inaanad kala goynin habeen iyo maalinba ilaahay aad weheshanayso subhanahu wa ta'ala oo ilaahay aad baryayso oo ilaahay aad ku jahaysan tahay waa waxyaabaha fitnada ka badbaadin kara fitnada Allah inaga badbaadiyo qulubtana Allah inoo ilaaliyo xaqana Allah inagu sugo nabadgelyana jannada Allah inagu geeyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh